xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta soo dhaweeyay taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda mid kamid ah beelaha daga koonfurta magaalada Gabiley. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Sharwac, madaxa ololaha xisbiga kulmiye ee heer gobol Cabdi Cali Cilmi iyo caaqilka beesha maanta shaacisay taageerada xisbiga kulmiye ay u hayaan xubno kamid taageerayaasha ku soo biiray kuwaas oo dhamaantood muujiyay taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. beelweynta guuleed ee maanta halkan madaxdoodii salaadiintoodii xuqaashoodii odayaashoodii dhalinyaradoodii hooyooyinkii dhammaan halkan ka taageeray ee ciidadoodii u muujiyay xisbiga kulmiye ayaa u mahadnaqaya. cid baa magaca ku maxaasatay waxay inay beeshani beel xisbiga ka mid ah oo xukuumadii xisbiga oo dadka dhuuxooda uu ku jira xisbiga maanta keentay inay beesha halkan isugu timaado salaan kadib anigoo ah caaqilkii beesha gurgure kuna hadlaya afka beesha gurgure kuna hadlaya afka cuqaasha beesha gurgure kuna hadlaya afkii suldaanka beesha gurgure kana wakiila waxaan maanta halkan ka cadaynaya inay ay beesha si weyn oo mug leh ugu codaynayso xisbiga kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi. ma isla garanayaan Muuse Biixi Cabdi u codaynayno halkaa kulmiye soo gaarsiiyey oo wax ilaahay loogu mahadiya inaan hore uga sii socdo ayaynu u baahnay maanta. rag iyo dumar carruur iyo ciroole intuba waxay diyaar u tahay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi waxaan isla garanay inagoo hore u ah inaynu taageersanahay madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse xildhibaanka yidhi beeshii anigaa gacanta ku haya wadaniga wanaa gacanta kugu haya soo beentii maaha annagu waxaanu ahay dadkii had iyo jeer kaabacsanaa oo iyo hiil iyo hareertinaan idinla joognaa mudane Muuse Cabdi Biixi. taageero weyn oo ku yimigaysana waxaan u haynaa xisbiga kulmiye madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hon Cable TV, gobolka Gabiley.